بسم الله الرحمن الرحيم ومع السلامان حسن ديرية يا عشرة ديني English online كاها إني كجا إيماني كلية دل بروفيشنال كوليج عشرة داس أوها English course A1 لوجو تلاقي على أرديدو إني لسان الجملة ده إسلامر كان أي أديك سدان daily use English words grammar is the art of putting the right words in the right places grammar is the architecture of thoughts expressed in words grammar is very important Grammar is also essential for English learning or for those who learn English as a second language. Grammar is the art of putting the right words in the right places. Grammar is the architecture of thoughts expressed in words. Grammar is very important. It's also very essential. Add bu lagama marman u yahay or it's also very necessary you lagama marman u yahay wuxuu lagama marman u yahay qof kasta oo luqadan u baranayo luqad labaad ahaan sida idinka oo kale yaanu muhiim u ahayn qof kasta oo ay luqadan native u tahay ama u dhashay luqadan uma baahna isagu inuu grammar barto because hooyadiisa ku bilaabaysa hadalka ilaa inta uu ka weynaanayo uu ku dhax jiraya sidaas darteed waxaanu ku hadlayo waa wax grammar ahaan wada saxan okay sidaas darteed isagu ma baahna marka waxaan tala ku soo jeedinayaa hadaad rabto inaad barato ingiriiska erayo iyo grammar hadaad hesho waxaad sameyn kartaa inaad wax dhisto laakiin hadaad grammar baran weydo tiraahdo grammar la'aan wax baranaya si kasta oo ingiriisi u barato waxa hubaal ah qaladkaagu inuu badan yahay kelmadaha aad adeegsanaysaana ay qalad yihiin marka fadlan markaad ingiriiska barato grammar-kana raaci si aad qaladaadkii isaga saxdo haddii kale hadhowti ujeeddo adigoo dhahayaad wax kala gaarsiin doontaa tusaale adoo raba inaad tiraahdid wax baan dilaa haddaad tiraahdid waa lay dilay ka waran dhibaato ay noqonaysaa marka grammar is very important okay waxaan maraynay irregular verbs English grammar in value A1 English grammar in value A1 نحوها إنجليزية إلا كلا دقدقي قيب تي سي A1 Irregular verbs كي أنو سعودي Type 2 قيب تي لباد قيب تي لباد وليبا part 2 قيب تي دي لباد okay? Because type 2 وحنك قادنا قيب هورا قيب تي دي لباد ومارك Irregular verbs فعلا ده irregular كاها إسبت بدلا باس تيغو دي باس تي بارس بالكود Type 2 نوالا يراهدا iyaga saddex nooc kala laha qayb waxa ay type 1 qaybna waxa ay type 2 sidaas darteed type 2 gaan marayna type 2 na waxaan ka marayna part 2 irregular verb isku saddex qaybo ka koobna base form waa asal ahaan sidoo ficilka ku dhashay past tense markii simple past loo isticmaalayo iyo past participle oo ah marka loo isticmaalayo tenisyada perfectiga ah iyo waxa loo yaqaan passive voice-ka way idin soo socotaa waad baran doontaan haduu ilaahay yiraahdo lead hogamin lead hogamin baastigeedu wuxuu noqonayaa led baasti participle-kana wuxuu noqonayaa led lean lean kusantiisi inaad saas dhabarka wax u saarato ayaa la yiraahdaa lean marmarna nasashay noqotaa lean kusantiisi baastigeedu waa leant leant haddaad rabtidna ed ayaa ku dari kartaa maxay noqonaysaa leaned باست بارس بالكنا إيك لينت لينر. سيدا زدرت هذا أرجع نحن وقون سنينا إنه رجلا يهاي إيو إنه رجلا يه. رجلا هو يو إيديو قاتا مر مر نوا رجلا أو هو إسبدلا. جويس كأدارة سات استعماليس. لين وبرش لين وبرش. باست كده حنا قنا يا لنت لنت. هذا دربتنا إيديو تقدر يسا باست كده حلا هاي لينت وصح. باست بارس بالك لنت أيا لا هاي أما لينت إيديو أيات كده يسا. way leap bodis baastigeedu waa leaped ama ed ku daro waxaad tiraahdaa leaped baasti participle-ku waa leaped ama ed ku daro waxaad tiraahdaa leaped labadaba way ku furan tahay leaf tagit baastigeedu waa left baasti participle-kuna waa left lend amaahin baastigeedu waa lent باس بارس بالكونا وا لنت لايت افتيمين لايت افتيمين باس تجد وا لت باس بارس بالكونا وا لت لوس لومين لوس لوميت باس تجد وا لوست باس بارس بالكونا وا لوست
make samayn make samayn baastigeedu waa made made baas barsibalkuna waa made waayahay mean ulajeedis mean ulajeedis baastigeedu waa meant baas barsibalkuna waa meant halkaas aayan ka tagay aan buuxiyo meant meant okay meant mean meant meant way meet kulan ama la kulmid baastigeedu waa met baas barsibalkuna waa met bay bixin lacag la bixiyo okay bay bixin baastigeedu waa paid baas barsibalkuna waa paid dhawaaqa aan kor maro lead let let lean leant leaned leant leaned learn lent learned lent learned leap leaped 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 leave left left lendy lent lent light lit lit where you lost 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 make made made mean meant meant meet met met be bayed bayed aqaybta kale u gudbo run run waa orodka baastigeedu waxa la leeyahay run baas barsibalkana waxay ku soo noqonaysaa run say dihis wax la yiraahdo baastigeedu waa set set say it again set set baas barsibalkana muxuu noqonayaa set sell even sell even baastigeedu waa sold sold baas barsibalkuna waa sold send diris send diris baastigeedu waa sent baas barsibalkuna waa sent shine if it wax ifa baastigeedu waa shown baas barsibalkuna waa shown shoot toogasho shoot toogasho baastigeedu waa shot baas barsibalkuna waa shot sit fariisasho baastigeedu waa sat baas barsibalkuna waa sat sleep seexasho baastigeedu waa slept baas barsibalkuna waa slept smell urin smell urin wax la uriyo baastigeedu waa smelled ama ed aad ku dari kartaa waxaad dhigi kartaa smelled baas barsibalkeedu waa smelled haddii kale ed ku dara waxaad tiraahdaa smelled spell higaadin spell higaadin baastigeedu waa spelled spelled ama ed ku dara waxaad tiraahdaa spelled baas barsibalkeedu waa spelled ama waxaad tiraahdaa spelled labadaba waa ku furanta spend qarash garayn spend qarash garayn baastigeedu waa spent baas barsibalkuna waa spent spill daadasho wax qubta oo daata wax qubta oo daata spill baastigeedu waa spilled hadii la rabana ed aad ku dari kartaa waxaad dhigi kartaa spilled baas barsibalku waa spilled hadii la rabana ed aa lagu daraya waxaa leeyahay spilled speed xawaarayn speed xawaarayn baastigeedu waa sped baas barsibalkuna waa sped dhawaaqa carabka run ran run say set set sell sold sold send sent sent shine shown shown shoot shot shot sit set set sleep slept slept smell smelt smelled smelt smelled spell spelt spelled spelt spelled spend spent spent spill spilt spilled spilt spilled speed sped sped waa macalin saleeban xasan diiriye oo idin leh casharkeennii halkaas ayuu nooga siman yahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu